alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu alaa muxamedin walaa aali muxamed wasalama tasliima kaiira waxaynu ku soo jiray kitaabkii alxamowiyat alkubraa lilimaami ibnu taymiya raximah ullah horta waxaan yilo tambiihinayaa bacdukhwe waxay baadheen alah cabdilqaadir hadalkii aan ku saabsanaa ashcari in laga sheegay waxa weeyaan arrinka ku saabsan inuu dooranaayo abulxuseyn asaalixi sida uu ku tegey masaa'isha marka asmaadi iyo axkaamta markaa waxa uu soo saaray ibnu taymiya inuu yidhi ashcari wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo almuujaz ayuu ku sheegay inuu dooranaayo masaa'il alasmaa inuu dooranaayo sida uu ku tegey abulxuseyn asaalix marka kitaabka almuujaz la yidhahdo u tiiriyey ibnu taymiyana wuxuu hadalka ku odhanayaa kitaabkiisa alimaan alawsat sida marka waxa wey winoo faa-iday walaalkeen jazaahu allahu khayran saasuu marka u caswiyey kole kitaabkii ma hayno oo inagu markaa nasan dee ugumaynaa arag laakiin waxa weye naqliga ibnu taymiya ayaa markaa saa tilmaamaya ibnu taymiyana nuquushiisa uu soo naqliyey xataa mukhaalifiintu kuma naqdin waxa uu ahaa marka waxa weeye mid isagoo waqhtiyada qaarkood aan kutub xataa haysan iyo maruu kutub haysto mar walba nuquul fara badan isagoo soo naqlin jiray haddana naqliyadiisa lama dhaliilin oo ciddii marka cadawyo badan buu lahaa dad badan oo marka waxa dee ka horjeeda oo yani casraad u raadinaya ayaa jiray marka naqliyadiisa mid ay maranay dhalaceeyeen ama mara wax kale ku sheegeen mara ma aha markaa taas waxa e waa saas weye marka xoogaa cawiga anugu aan markii u tiiriyey nmaqaalaadkaamaqaalaadku islasau oanaya oo aan mooday aakirad wa yaamasae ina markasidaaanugu aan ku arkay taas baa waamara waa noqotayala bnu amiya naqli dheer buu kasoo naqlinayaa mara ahcari inkastoo hadda aananraajicin وكتاب الإيمان وقصروا النقلين يو أيوه فرق مرجئا ذا قصاف صن لبيت طومنك فرقوا مركز سيد قبل الحسن أشعر واتري يي لبيت طومنك فرقئ مرجئا آه أي أيوه وقصروا النقلين يو أيوه وعن فري هالك أنكوا دحشاعي لبيت طومنك فرقوا وأن كآخرية كل مركز مركز مع المقالات لكن وقت قديم يا هيد مركز إن عبارة يقصروا نيدي إنك لا يعني ساسا في قرطشة إيران قال ابن تيمية رحمه الله قال فإن قال تقولون إنه في كل مكان أدوي هذا وحاورنا إنسان إلى إيه هاي مال والبوا قيل له وحل عليه معاذ الله. الله بنكمل أن جرى إن بل هو مستوٍ على العرش إلى هاي عرش كما أخبر في كتابه سدو كتاب كيسك قعر رمي. وفقّال الرحمن على العرش استوى. الله الرحمن كأهي عرش أيقك أيوه كريي كريي الله إقاه. وكيف كذي قاب كذا إن أنقرنا إسحان ينوي وقال تعالى الله وحول إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إليه حق الله كريا أي يصعد وكريا الكلم الطيب كالمذه ونكسني والعمل الصالح عملك ونكسن يرفعه أن يرفعه الله الله بكريا أما يرفعه أن يرفع الكلمة الطيب وحكريا إليه كالمذه ونكسن أعطي بعض السلف في هذين أدو لي ما أدو ونكسن لي ما عمل ونكسن أو لئما كالمذه ونكسن لمكريا إليه ويكلمذه ونكسن وحكريا إليه عملك ونكسن بكريا marka laba tafsiir baa ku sugan in la yidhaahdo damiirka haadu wuxuu u noqonayaa camalka ayuu u noqonaya alcamal asaalix faacilka yarfacuna wuxuu noqonayaa damiir allah u noqonaya iyo wejiga kaloo ah marka in la yidhaahdo damiirka haadu wuxuu u noqonayaa ismu jinsiga alkalim ah ayuu u noqonaya ismu jinsigaasu u noqonaya faacilka yarfacuna waxay noqonaysaa damiir u noqonaya camalka saasay noqonaysaa mawdicu shaahid wuxuu u jeedaa ilayhi yascadu marka allah inuu koreeya laga qaadanaya قال آمنتم من في السماء أن يخصف بكم الأرض فإذا هي تمور آمنتم يا كأمن نغتين من في السماء عد مركا كسوا حقاً حق في العلو أما من في السماء أي من على السماء جنس السماء كأكرية أو وحوية كركوة كسوا عن آم ميا كأمن نغتين أن يخصف بكم الأرض إن أرلد إذا لقوي ميا كأمن نغتين وكبقي ويدين فإذا هي تمور وابا يعني مركا أرلدو أدو إذا يعني رغد ناقص قال ولو كان في كل مكان هادو الله اهان لها مال والباميكس وغن لكان في بطن الانسان وفمه والحشوش والمواضع التي يرغب عن ذكرها. هكذا الله هيدينا الهي حمانت لكن الزهيم بكذا الله. هادو مال لها لكان في بطن الانسان. يعني قف بني ادم كعلوش سكس لها وفمه افكيسي والحشوش يمي لها مركة وحواي المسقولها يكس وغنان لها. والمواضع التي يرغب عن ذكرها يمي لها لنعا يو شيغستو بمعنى أماكن كم بالغت با الذي تلمميا ادي الله مركا ميل ولبا وكو محل ولبا وكسوية يعني مله وحا كميدا ميله مركا خن خن با كميدا ميلن جاسا كميدا ميل يعني وحا يعني آه ان الهي خمانتي لا نزيين ايا كا وهذا وهذل قلاني، يعني اشعري متقدمه اصحابه صفه العلو و السجيرين او المتأخرين متاخرن اي لهلان لا داخل العالم ولا خارجه ما يلهان إن الله في كل مكان ما يجد هذان إن الله في كل مكان وحكم معروفة يعني المعتزلة والجهمية أي إلى هذان من البوء من البوء كسوين يجد لكن قرد الشاعر المتأخرين متأخرين تودوا يقوحي لا داخل العالم ولا خارجه سيقدر ربا يجد إلى عالم كانكم مجرى كما نبح سنة ما نحج السنة كما نقعنا يعني لا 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 ذا يا عن يعني يعني وحي نقول لا يوجد في داخل العالم ولا يوجد في خارجه يا يعني تحن غوس عدم عدم آه. وحكى لازم هي يعني مركه عدم بك لازم هي هذه عالم عالمك يعني مركه داخل العالم كما سكنه كما بمعنى لا يوجد في داخله ولا في خارجه اذا هو معدوم بن يا صاصا كل لازم لازم لكن يقول اسم لها ويكل لازم وما ومقبان مركه ان الله بذاته في كل مكان وحكى الدرن لا داخل العالم ولا خارجه بكثرًا ها انت عبارة النقديان نقديان مركز إن الله بذاته في كل مكان عبارة المعتزلة معتزلة دي الجهمية دي الجهم أي وحي لي ما دين متكدرا بي ما دين وإن إلهان لا داخل العالم ولا خارجه ولا متصلا به ولا منفصلا عنه إن إساسي ذا إلهان أدنا الدليل وقصة لا آية قرآن ولا حديث نبي ولا إجماع صحابة ولا إجماع أهل السنة ولا وحوية قياس صحيحة يعني وحوية وح دليل وإن بالله يمجر قول صاحب حتى الله هي saxaabi xataa si aa yidhi lama hayo waa min mukhtaracaatihim marka ilahy mxaa idinku daliila waxay leyhin leysa ka milihi shay woleyse ka milihi shay xaggey udaliiltaa ma sifo yacani waxaweeye aan marka horeba lahaynin ba leysa ka milihi shay sifo aan deliil marka horeba loo hayn miyaa lagu sugaya bise sifaadkii iyo daatadii iyo marka la sugo baa la odhanayaa sifadani lama mid aha sifada makhluuqa leysa ka milihi shay daatada ilahay lama mid aha daatada makhluuqa صفات كي لا إله إلا الله إذا صفات كالمخلوقات يعني وحويّة حوي الدعاء علماء أهل السنة أي كدر شديد ليس كمثلي الشيء وإن نده لو يا إسحاق بن راهوية وعلماء السلف ككم منها وكيورنا أي التشبيه معها إن تاهي إلهي أصنا هذه يدي السمع يا بصر وحويّة حوي أتى يد كيدي سمع كالسمعي مركزي مركز تشبيه الغنس مركزي أي نغنس أين مركز أشعر أشعارها صفة العلو وكذلك متقدم أصحابه ابن واسقي ولا وجب أن يزيد بزيادة الأمكنة إذا خلق منها ما لم يكن وحكى لو كان لازم إلى إنه زياده أما كنت إلى الزيادان وح الصبح هدو أبوره يعني الشيء أنه رأي هدو إلى هاي أبوره إنه كل كن حسق نذا كرد على الله معنى باطلا، وينقص بالنقصانها وحكى لو كان لازم إنه كل نقصانه نقصانة أشياء النقصامة ونمرك مخلوقاتك قرأي أي inuu ku nuqsaamaa ka dhalan lahay ilain allaha bidaatihi fii kulli makaan ba marka layidhi idaa baala minha maa kaan hadduu buro wax ka midi bimacnaa uu baaba'aa loo jeeda mahluuqaadka wax ka mida hadday baaba'aan inuu nuqsaamaa ka laazimi lahay lawaazimtaa waxaa loo keenayaa si loo caddeeyo butlaanka qowlkani baatilka yahay yoo waxa weeye marka leeyahay laazimka looma qabto yaani waxaa weeyaan waxaa laga hadlayaa waxa laazimka ka dhalanaya in lagu xukumo taasaa l leya qofka laazimka looma qabto haddanu iltizaamin laakiin marka laga hadlayo waxa weeye xagga istidlaalka laazimka waa loo qabanaya si loo caddeeyo butlaanka markaysaa qawlkani batinya laazimkii si waa loo ictibaarinaya sina looma ictibaarinayo marka labadu yaynay isgelin labadii waa inaad marka waxawen kala ogaataa yani marka iyadoo la yidhi waxaweya laazimu lmadhabi leysa bimadhab ama laazimka qofka loo qaban maayo ida lam yeltazimhu waxay ku saabsan tahay waxa ka dhalanaya laazimka laguma xukumayo marbaa laaimka wuunooaaku kurigi maaa ing uagu ukmao mara maa adaanliaalagu gaalaysiinao adalaagii laaimkuriga ka dhashaysaa awd gaalba tahay loohanmaayo hada aaalaaimkanisagu ma salimayo o ma nabadgelinayo midu marka abalay maaha hay aanu marksa isagu aqbalin oo aanu mara aan qabinoo itiqaadin n see loogu uma

waxaa ka laazimay baail yahay ee kaa tidhina nasu qawlikana waa inuu baatil noqdaa marka isagu marka waa inuu ka jawaaba oo caddeeyaa inaan markiisaa ka laazimaynin n marka adey wala saxa an yuraba ilayhi ila naxwi lard waxaa kaloo asixi lahayd an yuraba ilayhi in mara laga rajeeyo oo bimacna marka la baryaayo yani marka laga rajeeyo ilaa naxwilardi xagga dhulkoo kale o bimacna marka ilaaha la baryaayo oo naxariistiisa iyo qabuulka uu ducada aqbalayaba laga rajaynaayo dee xagga saraa la jiraaliyaa sooma yacani waxa weeyaa niyaddii qofku waxay ujeeddaa yacani marka naxw sama xagga saray ujeeddaa marka de haddii uu markaa la odhan lahaa meel walba waa ku sugan yahay yacnii xaajo keensan lahayd inuu markaa sare niyaddu u jeesato may jirteen oo inay hoos u jeesata iyo inay kor u jeesato iyo inay hareer u jeesataa ma kala mudnaateen ma kala dhowaateen wa ila khalfina wa ila yamiinina wa ila shimaalina waxaa kaloo ka dhalan lahayd in laga rajeeyo xagga markaysagaa xagga dabadeenna jihooyinka kala duwan xagga midigteenna xagga bidixdeenna yani gees walba wahada qad ajmac almuslimuuna cala khilaafi wa takhti'ati qaa'ili yacni sidaasna in la yidhaahdo waxa weeye ilaahay waxaa laga rajaynayaa oo laga doonayaa oo marka la baryayo markaysaa marka waxaan yani qalbigu jalleecayaa jihooyinka kala duwan bidix iyo midig iyo yani hor iyo dib iyo dhulka mid walba yani markaa ta noocaasi e muslimiintu waxay ku ijmaaceen cala khilaafihi si khilaafsan bay ku ijmaaceen oo waxa weeye in marka laga rajaynaayo ilaa naxariistiisa xagga sare naariista ilaha n laga rajaynaayo xagga sare oo niyadda iyo qalbigu xaggaa u jeedo ayay markawaa muslimiintu ku ijmacsan yihin wataktiati qaailin yani cidda markaa tihina tii waxa laga rajaynaya ila naxwi alard ya inuu marka qaldan yaho qalad ku hadlayna ويكون اجماع المسلمين. اعطي قصائد صنخ ليان. من وحوي ابو العلاء الهمذاني. اي ابو المعالي الجويني كهذا الايام مساله العلوي. ايوه حال قد مركز كان الله ولا عرشا هذا ابو مركز ابو الشاقي ابو المعالي الجويني امام الحرمين. مركز سؤال وحوي الديي. ابو العلاء الهمذاني وحكي لي دعنا من ذكر العرش. yacni carshiga iyo istiwaaga inaga dhaaf hadda markayse markaas sheegisiis wuxuu u jeedaa waxaa weeya adilada caqli laguma garanaayo oo delilkiis waa samci ayay u jeedaa qoliyahi ashaaciradana waxaa lagu yaqaanaa dee inay markaas sifaatka u dareeshadaan aladila alcaqliya sifaatka intay sugayaan saanu ku samaynaa buidhi yacni waxaa weeyaa niyaddii iyo qalbigii inuu u jeesanaayo xagga sare u jeesanayo maa qaala carifun qatu yaa allaah mid ilaahay garanayaa werigii yaa allaahu ma yidhaahdo ilaa inu niyadiisu u jeesato mooyaane xagga sare ay u jeesato saanu taa ku samaynaa sidaanu ku samaynaa yanisanu isaga baabi'inaa yni waxawey masalada noocaasi deeed waxay noqotay mid waxa weeye marka yaani marka uu ka jawaabi waayo waxaa laga soo naqliya inu xayaran ilhamadaani hamadaaniba ayaa iwereeriyey buu i marka saiina ama awaabin su-aashiina kama jawaabi marka yani qofkii ilaahay baryayaa niyadiisu waxay u jeedaayo qalbigiisu xagga sare ujeeda شرعنا وحق صارت يقع إلا الرفع الله قال وقال أيضا في هذا الكتاب وحكى باقي الله نكوي لكتاب كاس الإبانة مركا ويلي إبانة اللي لهذا كل كتاب هذا مركا الله هي مطبوع يمخطوط طون الله هي ما ما لم أغمي صفات الذات التي لم يزل ولا يزال موصوفا بها صفات كذات ذا إلهي الصفات الذاتية واتي آنو كذورين رب كبح كنبح الدونين وكسف سيه مروى الباب وكسف سناك نسف سيه وهي الحياة والعلم والقدرة والسمع والبصر والكلام والارادة والبقاء والوجه والعينان واليدان والغضب والرضا بعض الصفات صفات, صفات واحكم تحي أو حولوا السيدة مرك أن رشا الحياة من الله الوصف والعلم يأقوني الله اله والقدرة يا الله اله الوصف والسمع يا مقال الله والبصر يا ان الله لو والكلام يا ان الله لو والاراده يا دونس ان الله لو والبقاء باقي نغشُ ولي جرايو ان الله لو والوجه يوجه ان الله لو والعينان يا ان الله لو واليدان عمود ان الله لو والغضب يعر ان الله لو والرضا يا رال ان الله لو صفاتك الله كسيفيسين الله كسيفيسين مركا وحوي صفات الذات وعلماء بدن كودو حي الأذان اه وصفات كأن مشيئة كحرنين الصفات الفعلية نوحي وصفات كمشيئة يدونيس كحرن مركا أساس أودد الغضب الرضا اه وحي ملكة مركا قريان سلة معروف كأن مركا علماء أهل السنة أن صفات الأفعال كم كمديهين وصفات فعلية أيهين اه أي ملكة قريان لكن صفات كان كلا ومركا وحوي نوشها وصفات ذات وصفات ذاتية وصفات ذاتية يعني مركوية آآ صفات كان هذا مركا أتحيب باقي الله نئو الشيغي غير كودبان أشاعر دي الدم بأين أحكم إذا صفاتك أين السوغين صفة الوجه إيه العينان إي اليدان إيه الغضب إيه الرضا أنت مدنا ما يعني صفاتك كلا سوغيان يعني. لكن وجهي وحوي وحيلاي صفة الوجه إلى هيك صفة ما إنه إذا بمعنى الذات بلوش إذا العينان بمعنى البصر بلوش إذا عند السوق منه اليدان نقدرة لوش إذا الغضب وحن غنى إرادة الانتقام أم إرادة العقاب إنه عقاب إلى دوني عقاب إنه عندك جزية إنه رضا الرضا أنا وحلوش إذا يعني وحوي إرادة الصواب يعني إنه مركع صوابية وعشر سيو إنه إلى دوني رأي هذا الشأن أصاصي قفة يعني أو أولا ظاهر كذا وكل حنية لكن سفا غضب لا يلهده سفا رضا لا يلهده ما سغيان فأولا متقدمين تأشاعر حق الصفات توده وكغف عنايين متأخرين تود وبعض الصفات أي مركا متأخرين تأين السوغين أي لابد وأن يؤول إما أن يفوض تفويض مطلق وإما أن يؤول أما وين تفويض مطلقة lagu sameeyaa o layah macnaheeda maba garanaynaba lafdigaan rumaynayna yama waa in markaa waxa weeye la awilaa oo daahirkeeda laga leexiyaa sifaad caynka ay ka odhan jireen qolyaha dambe ka yidhaahdaanbaa kuwii horesugaye kui hore ku sugaye sifati culwigaa ka mida wejigaa ka mid a caynaankaa ka mid a yadaanka kamid a adabkaa ka mida rdaagaa ka mid a wahaa kada ashcari laftiisuna saasu u sugaye oo kutubtiisaaad ku arkaysaa haddaad ibaanada iyo kutubta lamidka aad eegto alibaan can usuuldiyaan hadda iminka qaarkood waxay ku odhanayaan markaa caynaan haddaad sugto ama yadaan aad sugto oaad tidhaahdo kuwa khalqiga laba mid ahaa kayfkoodaiyo qaabkoodana garan maayo waay ku lemujasin baa ta sad ilahay yadaan ugu sugtanwxae sifaatkana ahlu sunnuhu isku meel bay mariyeen xataa mutaqadim alashaacira isku meel mariyey oo caynaankii iyo yadaankiiyo wejigiiba sugaya markaasaa hadda waxay leeyiin mushabbihada ama maraa amujasimada ayaa mara sugta aysaa leeyiin horaa u soo sheeganoo uga soo adala وقال في كتاب التمهيد كلاماً أكثر من هذا وحُكروا كل لكتاب كيس التمهيد والتمهيد الأوائل في تلخيص الدلائل كتاب كاس وحوي يسوى مطبوع طبعاً ذكر الدوام طابعي مركا كتاب كيس هذا التمهيد وحكولي كلاماً أكثر من هذا هذا أنت بضم. وكلامه وكلام غيره من المتكلمين في هذا الباب مثل هذا كثير لمن يطلبه. يعني هذا الكيس باقي وكلام غيره هي استعدنا هين هذا الكودة ومن المتكلمين المتكلمين تكمد قال علم كلام كتقان في هذا الباب باب كان يكيي لهدين مثل هذا وكان مركا لمدي كثير لمن يطلبه وفر عدي دونيس عن يعني وين هي الكرتا بذين هذا كي وإن كنا مستغنين بالكتاب والسنة وآثار السلف عن كل كلام وإن كنا أهانب أه مستغنين قار كمار ميئا أهانبا أهانب أكو تومي كتابك القرآنك يا النبي صلى الله عليه وسلم يا أسرتي هذا الذي لجس قويرة صحابتي التابعينتي أتباع التابعينتي أنك جمع ما ينعم كل كلام هذا كصطب هو حنوفلا يعني مرك كلامك إلهي وقرآنك كلامك رسولك صلى الله عليه وسلم وأحاديث سأ كلامك السلفك أو صحابتي التابعينتي أتباعه داء هذا الذي ذببك أي كيلاهدين باين وإي مركا كسو غنية يا كفاية كسو أنت. وملاك الأمر أن يهب الله للعبد حكمة وإيمانا. أرنك وحا أه يعني مركا هانانا يا نوح يا هي. بمعنى وحاوية أرنكي يعني وحاوية أرنكو اسكو أورو رناية. أن يهب الله للعبد أو كوها أنكر أرنكا. أن يهب الله إن الله السيو للعبد أدونك حكمة وإيمانا حكمة إيمان السيو. بحيث السيو يكون له عقل ودين وأصبنا يا عقل. عقل الشرعي وهو يكون الله يجب ان يكون الله يكون هو يكون هو يكون دين تدين، يعني الله كبق يكون إنه لي، هو إنه مركا يعني حوياً أوهو جانسمي حتى يفهم يكون هو يكون هو يكون هو يكون هو يكون هو يكون هو ربي يقول يكون يعني يكون قصة إنه أقبله وراعه. ثم نور الكتاب والسنة يغنيه. intaa dabadeed haduu intaa leeyahay oo nooc tadayuna leeyahay oo inuu allah ka baqo doonaayo waxay xaqa inuu raaco rabo sharcigii u hogaaminaya caqligiisa oo dabagelinaayo e aanuu sharcigii la doodaynoo ka hor imanayn oo caaridayn ya ee uu yahay marka waxa weye caqli sharciga aqbalaya uu yahay yacnii u diyaara inuu aqbalo waxay ka cabbiraan culamada qaarkood caqlu tawfiiq ka cabbiraan ma caqliga gaaladu waayeen yani caqligii kariisada ahaa ha ku sugnaado etakaaliifta ku xidhnayd ee mana ado takliif ahaa laakiin maxaa ka maqan in waxaweeye markaa ay u diyaar noqdaan shayga xaqa ah inay aqbalaan oo marka u hogaansamaan oo caqliga sharciga dabagalo raaco taasaa markaa ka maqan ya low kunaa nasmac a nacqilu maa kuna fii asxaabi saciir waatay aakhira odhanayaan maqal wax aqbalaya haddii uun noo sugnaan lahaa ama caqli noo sugnaan lahaa waxay u jeedaan caqlu tawfiiqa laga cabiro caqli marka waxa weyaan sharciga aqbalaya oo hadduu noo sugnaan lahaa aan caaridayn oo ka hor imanayn oo ictiraadayn oo la doodayn ooisbarbardhigayn maa kunnaa fii asxaabi saciir asxaabu saciirka kamana mid noqonneen waxaa noogu wacan inaan markaa maanta saciiro gallo naarta saciira ayay gaaladu odhan doonaan adduunyadii markaannu joognay maqal iyo caqli toonna maanu lahayn caqliga isu diidayaanna ma aha inay leeyihiin waa waallayn waxay u jeedaan caqligii sharciga aqbalaya u hoggaansanaa baa loo jeeda marka arrinkaba waxa lagu hananaya waxay noqonaysaa inuu ilaahay siiyo addoonka xikmad iyo iimaan si oo ay ugu sugnaanayso caqli iyo diin ugu sugnaanaysa si u fahmo ugana diin yeesho oo rabbi ugu dhowaado sida sharciga ku soo aroortay ictiqaadkiisa iyo qabuulkiisi umma nuurulkitaabi wasunnati yukhniihi can kulli shay intaa dabadeed hadduu intaa hore leeyahay nuurka kitaabka iyo sunnada ayaa ka deeqaaya oo kaga fillaanaya can kulli shay wax walba ya oo waxa weeye sida kitaabkiiyo sunnadu u iftiimiyaan ee tusaan ayuu raacayaa u hoggaansamayaa eeisagu markaa meel kale oo markaa yacni marka gudcura oo madow iskama jibaaxayo yaa ee waxa weye halkaa kitaabkiiyo sunnadu nuuriyeen ee iftiimiyeen ayuu marka waxaee raacayaa ou marayaa taasina wax walba oo kaga filaanaysa anuu marka hore waxaa weeye yacni caqligii diyaarka u ahaa inuu sharciga aqbalo u hoggaansamaa u sugnaaday oo garanayay xadka caqliga inaanu xadkiisa dhaafin ila caqligu xad buu leya waa maxduud wax walbana ma oga wax walbana ma garanaayo maadaamay sidaas tahay waa in marka waxa weeye wixii aanu garanayn uga dambeeyaa cidda garanaysa umuurahan ghaybigaa marka laynoo sheegaayo dee caqligii marka haybkan ma oga yaa waana maxduud in mucayanuu wax ka garan karaa wixii marka waxa weeye ka baxsan xuduuddiisii dee cidda garanaysa waa inuuuga dambeeyaa waa inuuga dambeeyaa yacnii qofku caqlan waa garanayaa masalan aqoonaha maaddigaa xataa waxaannu aqoon u lahayn inuu cidda taqaanno uga dambeeyo iminka waxa weeye waxaa lagu sameeyey baadhitaanaa lagu sameeyey dhakhaatiir baa baaday uu aqoontooda ku kalsoon yahay markay baadheen xanuun bay markayse markaa ku ogaadeen isagoo xanuunkaa ma arag yacanii xanuunkaas ee sababtaa uu sheegayaan ma garanayo ashyaada qaarkood sharaxooda hadduu doono aad uma fahmin waxay leeyihiin waxaad u baahan tahay camaliyad noocaayo noocaasaad u baahan tahay camaliyaddaa haddaanad gelinna khatar baad ku sugantahay isagoo wixii isagu aan xaqiiqsan oo wuxuu isaguo caqligiisu gartay aanu ahayn wuxuu isagu xawaastiisa ku haleelay aan ahayn isaga nisbadiisa waxanay ka qarsoon yihiin laakiin aasaarteediiyo raadadkeediiyoo xanuunka abu dareemayaa acraaduulmarad buu hayaa waxyaalihii xanuunka ka dhalanaayey laakiin sababta xanuunkan keensatay ee waxay ku timi inuu siday sheegeen tahay iyo in kale ma kale oga kalsoonida laakiin dhakhaatiirtaa uu ku qabo ee uu ku kalsoon yahay aawadeed ayuu wuxuu markaa u hoggaansamayaa in lagu sameeyo camaliyad lagu sameeyo oo inta la suuxiyo dabeedna jidhkiisa la qalo yacni camaliyadda noocaasa lagu sameeyo muxuu markaa sidaa isugu dhiibay wuxuu isugu dhiibay waxaan garan maysid cid kaaga aqoon badan baa markayse markaa kuu sheegtay iyagaana khibrad iyo aqoon u leh dee inuu la murmo miyay tahay dhakhtarka uu yidhahdo maya igadda camaliyaddaaso waxani waxaan adigu ii qor ma carridi karaa maya waxaa loo arkayaa qof markaisagaa dee caqli aan ku socnayn war maadaa isu dhahtara mise dhakhtar baa lagu yahay aqoontii haddaad adigu isu dhakhtartay orisdaweyn haddaan adigu isu dhakhtar ahayn oo dhakhaatiirtan aad ku kalsoon tahay waxay ku yidhaahdaan aqbaloo raac maya waa inaan ilaaba ilaa wada fahmaa war shardi maha inaad wadafahantaan waxyaalahan markaa ashyaada qaar baanad fahmayn ma garata marka waxaa la garanaya caqli markuu ku soconaayo wixii inuu aqbalayo u hogaansamayo oona odhanayo si aan dhibtan uga baxo yacni waxa weye ciddii aan ku karsoonaa baa sidan ii sheegtay iyagoo khibradii aqoonta u lahaa marka waa inaan aqbalaa u hoggaansama taasi waa arrin marka waxawe dunyawi o kooban waana shay marka waxa weeyaan asbaab weliba lagu ogaan karo ka warran bal umuurta kaybigaa ka warran oo qeybka marka ahoo yacni qarsoonbo khalqigu aynay ogaan karin haddii marka allah uga waramay rasuulladiisay soo gaadhsiiyeen dadkii u soo gudbiyeen oo ilaahay khalqiga yaqaanaa sidan yidhi ilaahay baa sidan iska sheegay ilaahay baa waxa soo socda ka warramoo saa ya saa ka sheegay dee inuu hoggaansamo soomaah oo raaco ou aqbalo miyay tahay inuu caarido u yidhaahdo may sida u ilaahay sheegay ma aha may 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 sifadaasuu ku sifeeye soomaa sifadaa ilaahay ma leh miyaad caaridi kartaa ilahay wuxuu sheegay sifaduu ilaahay isagu isku sifeeyey yacni waxaweye adigu kama hor iman kartid sida allah isku sheegay waa inaad u rumaysaa allah waa khayb waa inaga qarsoon yahay sifaatkiisina waa khayb haybka kii ogaabaa inooga warramay oo qur'aankii iyo xadiiskii nebiga sala allahu calaih wasallam baa sheegaya sifaatkii ilaahay iyo tilmaamaha allah leeyihay markay caynkaa tahay inaad caarido miyey tahay oo aad tidhaahdo waxaweeye mayey ilaahay gacmo ma lehe waxaa loo jeedaa qudraa loo jeedaa haa ama aad tidhaahdo mar ilaahay indha ma lehe arag baa loo jeedaa ama aad tidhaahdo يعني وش إلى هاي مرها وحلوتشي إذا ذات اللوتشي إذا ذات إذا إلى هاي أرنب على قط الماما يا مركي يسوي وجهه لكن سيف وجهه لإله ما شرته وإله هاي الوصف أنا نصوصي أدلة على الشيء اللي يعني سيفه ده ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام يا أدلة على القتيل يعني وح ونديها أدلة على الشيء يعني قعمها أدلة على الشيء إلى هاي اللي بقى عمودين وكسيفين وقامها مخلوقات كأن لم يضحي بل يداهما مبسوطتان ينفق كيف يشاء بل يداه مبسوطتان ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي وكلتا يديه يمين ادلى بذنبى مركزه حتى مركه توى ان عقله هو كان سما شرعو اقبرا او وحانو اغين مركه لو شايغو تي مركه عدي اقيد وكاقبرا ارميا راع اعتقاديا ولكن كثير من الناس قد صار منتصبا الى بعض الطوائف المتكلمين هيا شاين بدن او كم كميدي قد صار و هو منتصبا منتسبا ميدو السنة إلى بعض الطوائف المتكلمين متكلمين الطوائف تو دي كحودا قار كميدو انو ابترسن يو ايو نوقدي ومحسنا للظن بهم ميد وانا جن ايو نوقدي ا مالها ايغا او كمليسن يو مالها او كملين ين انو وانا جن يو مالو وانا او ايو دون غيرهم عيد ايغا كسو حداي انو مالو وانا اغسن كملين ومتوهما انهم حققوا في هذا الباب ما لم يحققه غيرهم وحونا نقضي مد اسمه يعني مرض ضعيفا رينا أنهم حققوا إن أي مركة تحقيقيا متكلمين تأهي إيه طوائف متكلمين تقار كم دي. في هذا الباب بابك إن أي شيئا قصة صنصفاتك إلهي أما أبوابتا غيبك ما لم يحققه غيرهم وحان عدك لحقيق وتحقيق أين كصمين أي تحقيق كصمين تحقيقنا وحل إلى هذا وذكر الشيء بدليله shayga in daliilkiisa lagu sheega waxala ydhad taxqiiqi baa la yihahdaa shaygii baa la sheegayaa waxaana lagu sheegayaa bidaliil marka ashyaadaas siday tahay saxdaa inay u sheegeen addilana ku sugeen saasuu marka waxay yacani uhaystaa o moodayaa falow uutiya bikulli aayatin maa tabicahaa xataa yu'taa bishayin min kalaamihim wuxuu u sheegayaa sheikhu sababta uu keenay nuquushan badan oo qaarkood ay mutakallimin yihiin ama ay ashaacira yihiin u marka waxaae nuquushoodi iyo hadalladooda usoo naqlinaayo قال شاقي صفات كاين السودان وحتى المتكلمين تكمل اما اشاعره كامله انو وحك السون نقليي وحكوك اللي في بوشيرية مركوح ولاي يعيد مرك اشاعره مو يعد كرا حكام مقلي مايان حضر مرك الدليل كاستوكيانتان راعي مايان وهنا وهاي صا يعني كوح متكلمين تا اما طوائف تا متكلمين تقار كود إني مسا ايش صفيان وحقيقيين يا يعني ولا يقال بعدهم سيدي يقول هذا انا لغيت طبعوني لا ساسو مركو هايضا. مركو حوئي ييجا هذا الكود إلها ذو كين تو عد كلكم أقبل ما يبا لك ما أقبله. إيه. فلو تيجا بكل آية هذه آيات قصص الله كانوا ما تبعها الراعي ما يحترئ بشيء من كلامهم. شيء هذا الكود كم إلى إلها يجا الله كانوا. إلها شيء هذا الكود كم إذا الله كانوا. عد كلام راعي وما أقبله عد كلام ما أقبله. إيه. مركو الصواب تو كيني النقوش صاص وحوجت من باب إقامة الحجة عليهم أو إذا هذا الشهيد شاهد من أهلها. ya inuu xujadii iyaga ku oogayo oo u leeyahaymarka waxaee dee mashaaikdiinniqaar kamidabaa ka maraati kacay sidan culammadii slaka markuu soo xikaayoodo aqwaahoodii soo naqliyey uuyidhahd iyagoo keliya ma sheegine ataa axaabukum lmutaqadimuun aaabtiinni horeeye mutaadimiinta ahaa yagalaftooda qaar ka miheeghehbheguut adiladiibusheega alaamkislakusheegnmutriintaaarodaamamarmukamnaaar am siday yidhaahdeen bu markaysaa sheegaya iyaguna marka inay qaarkood ka markhaati kaceen oo sheegeen saasuu tilmaamaya umma hum macaha haada mukhaalifuuna liaslaafihim hayru muttabiciina lahum waa kan masaladii sheegaya iyagu arrinka alla jirkiisa waxay khilaafayaan oo khilaafsan yihiin kuwoodii horee salafka ahaa ee horreeyey way khilaafsan yihiin waddadoodii ma hayaan kayru muttabiciina lahum waa qaana raacayn waddadii kuwii ka horreeyey ashaacirada mutaahiriintii ashaacirradii horee qadiimka ahaa hadday abulxasan ashcari yahay يدي كبار أصحابه إيهين من عيان يعني من عيان يعني فلو أنهم أخذوا بالهدى الذي يجدونه في كلام أسلافهم هذا يقول مركا وحوية أهان لها ينقار مركا قادنا يهانون كي أي كهليين رقوا دي هوري يا مشايخ دو دي هوري هذا الكود يهانون كي كهليين هذا يقادنا يهان وأقبل يهان لرجي لهم ونقبل له مع الصدق في طلب الحق لا لقبنا مركا حق يحق الدونيستي الدوني ينكر لا لقبنا يعني يكرروا الشيخ يعني ان في طلب الحق حقا يدنيا قدر كحق يكهلا يقبلان ديارنا ويكره الشيخ يحقق يعني يدنيا حلورتشين لها ان يزدادوا هدى هانون يكرر الصدام بلورتشين لها ومن كان لا يقبل الحق الا من طائفه معينه ومن كان كوكا السطوء هذين لا يقبل من ان الحق حق الا من طائفه معينه كح قارم ويعدك الان حقك أقبلين ثم لا يستمسك أنت دبدنا ان قبسنين بما جاءت به طائفه وحي او ومن الحق حقا اما حق كم طائفه لفت وحي اللتمي وحق كم ذا انا ان ولبا قبصن اني وتانا قاع بدحينيا مرك ورانا الى هذا وحي طائفه بلا ياتي مو ذم ويانا عد كالاني يما بقي ليس هذا الكيس يا عد بما ففيه شبه من اليهود وحق يا كان شو يهودي ويقي هي aladiina qaala allahu fiihim yuhuuddaasoo ilaahay shacnigooda uu ka yidhi waidaa qiila lahum aaaminuu bima anzala allaahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bima anzala allahu ay biladii kii anzalahu allaahu allah soo dejiya rumeeya marka lagu yidhaahdo qaaluu waxay odhanayaan yuhuuddu nu'minu bima unzila calayna waxaanu rumaynaynaa kiina lagu soo dejiyaaanu rumaynaynaa yacani waxway kitaabkiinna lagu soo rogay waxa ku sugan ayaannu rumaynaynaa ويكفرون بما وراءه وحيسيدها رونيان والحال هم يكفرون اي ككفرينيان يعني وكك قالوبيان بما وراءه اي بما سواه ويحي قصه علي كي الجمله حاليه وحي رونيان نؤمن بما انزل علينا والحال هم يكفرون يكفرون اي ككفرينيان يعني وكي بما وراءه اي بما سواه ويحي قصه علي اي ساورنيان يعني. وحيك قالوبيان ويحي قصه رونيان وهو الحق والحال ككسو ري هو الحق حق يهي أي مركب وحايا كقالوا وهو حق يهي مصدقا حال الرومينا أي لما معهم كيل شركو ذا حال الرمين أيو أي مركب حق يهي الحق هو الضمير كمستكن كقرصون بلقى حالين يا مصدقا قل وحتى فلم تقتلون أنبياء الله من قبل

يعني مركا النبي قوي ما دانا اي دوني يعني فلما ثقتلون انبياء الله من قبل ان كنتم مؤمنين هذا مؤمنين تهين محا النبي يدي الهي يسين يعني قيب كم إذا النبي الهي محا ادشين إذا كو قررنا يعني النبي يهين سين ذا فإن اليهود قالوا لا نؤمن إلا بما أنزل الله علينا الشيخ آه وحي رحمه الله يهود وحي لهدين لا نؤمن مر مين إلا بما أنزل الله علينا وحى الله أنه قسد تشيكر كيغم واحكى لما الرومين إنه أي أرنيين قال الله لهم الله هو كولي فلما قتلتم الأنبياء من قبل إن كنتم مؤمنين يعني معنى الشيخ الشيغية يعني محا النبي يضع الله يسين هرأو قل الله يسين هدام مؤمنين تهين قال رومين بما أنزل عليكم كل الذين كسوا هدتشي قال رمينا يعني فلما قتلتم الأنبياء نبي محا الله يسين يقول سبحانه الله وحمرك مركا ويريء وبمعنى معنى هذا الكيس أدعيا إيه لازم كهذا الكرد على لا ما جاءتكم به أنبياؤكم تتبعون، ولازمك هذا الك. معناها، يمحتوها محتواها على نية، يعني مرك أو حويه الأهجو، إماها للفظ إن الله يستوي لما مرك أو حويه عبارة ض نصه قاركود يقولوا كم الصنع على كل حال معنى سوى عديه حد شيء ذا محتوها يم معناها اللي قفه هي هذا الك أي الصدنة. لا ما جاءتكم به أنبياؤكم تتبعون. وحي النبي يذكر إذن لي ما دين مرة عصام ساس يهودي الولي ولا لما جاءتكم به سائر الأنبياء تتبعون وحي النبي يذكر إذن لي ما دين مرة عصام ولكن إنما تتبعون أهواءكم راعي صان قرة هو يمكن يوحنا فيه نتعليم بس أي راعي فهذا حال من لم يتبع الحق كاسي كي حال كي سأيو هي لم يتبع الحق حق أن راع لا من طائفته ولا من غيرهم حق كوحدي سنان حقك الراعي وحق الشيخان تتك كلا وحي يعني حقنا ان راعي فمع كونه يتعصب لطائفه دون طائفه شيء صلى لقب او يهي يتعصب من أتعصب يسكت لشينيه او حق لنا يا لطائفه كوح دون طائفه كوح كلا ان حق لنا يكبر كبر برسم كوح ذا سون كوح ذا بامركا وحوي يا راعي وحودي. اذا قالت حذامي فصدقوها فإن القول لما قالت حذامي دي حذامي واحترى هذا رمية هذا البو انت حذامي تلي. يا يعني السيدة مركة وحوية الشاعرة ترى ما نقول مركة اوهو قان سنة وكو قور لي لكن لقي سنما ماذا بك الشاعرة عدة خلافة لقي سنما وحكا استاه الشيخان وحكا استاه الدري الشيخان أقبل أما الشيخ معين أي هذا الشيخ يبلوحه هذا بس ونبال نقول أخبرية وحكا السهرين مقلمات dhegaysan maayo wixy ka soo hadhay yacni sa yidhahday qofku hadduu xaqdoon yahay ciddii xaqa sheegtaba waa inuu xaqa ka aqbalaa xaqu casiiz yacnii yuqbalu xaqu min kulli axad kaina mankaan xaqa cid walba baa laga aqbalaa ciddu doona ha noqdo haduu shaygaas inuu xaq yahay la arko ma aha marka waxa weeye in la yidhahdo hebel baa yidhi anugu markaa aqbali maah dee markaa xaqdoon maaha hebel doon baa tah xaqdoon ma tihid markaase hebel doon baa taha wadaad baa ii sheegay yidhi waxaan arkay mashaaikh baan arkay buu yidhi yani waxawey xanafiye ah markaasaa wuxuu yidhi waanu sheekaysannay saaxibalqisa iga warramaya markaannu markaa sheekaysannay ay waxay muujinayaan ixtiraam badan inay u qabaan ibnu taymiya waxaana yidhahdeen imaam buu ahaa imaam oo cilmi badnaayo imaam buu ahaa laakiin baabulictiqaad hadii la joogo anagu maaturidi baanu markaysa raacnaa imaamkiisa ha iska ahaado laakiin anago caqiidada ابو منصور الماتريدي تريد أي ايا مركز الرعنبي. يا واقر صني لكن انه مركا هو الشيخ علمي بدن اها او امام ولي بها لفظه امام بكعبره مركا كوري ما هو راعي ويدين ايو انا وحوي ابو منصور الماتريدي تريد بن رعن تصح معه قف وحي حقا وين عد والبا كاقبلا وحي باطلنا وين عدنا بك ولو كان الشيخ حضور الشيخ يسار الحكمة الضالة المؤمن أن وجدها فهو أحق بها ya xadiidnimo waa loo soo wariyey lakin waa daciif xadiis ma asixin lakin wa xikmatu min alxikam qad sadaqaka wahuwa kaduub somaahayn shaygu hadduu xaq yahay ciddii sheegtaba waa laga aqbalaa waa laga qaataa shayga la garanayo inuu xaq yahay marka hore ma aha in lo odhanaayo gaalaha loo doonta iyo shayaadiin cilmigaha loo doonto laakiin shay xaqa hadday sheegaan xaqa looga tegi maayo cid xun baa sheegtay xaqhuwa casiiz yuqbalu min kulli axad cid walbaa laga aqbalaa قف <سؤال> <سؤال> إلى ولو أتيت بكل دليل ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع ان قبلتهم وما بعضهم بتابع بعض. آياتك قبلة بعض آيتك استهدؤك أن تقبل راعي ما ينبغي وحوي مرميس تذكر وحورين يا كود بقل أقبل ما خبل طيب أنت hbl hadduu sheego waa aqbalayaa laakiin haddaad boqol daliil ii keento ama boqol xadiis ii keento ka aqbalama ama xadii baa loo keenaamaleysa hada alxadiiu ala madhabina xadiikani madhabkayaga maaha madhaayaga ma mad ahayn muslimiinto dhan miyaanu ka dhaxayn mmadhab gaae maabgaaa mae madagaamale xadii nebi mar hadduu yahay alayh salaau waalaam aaiiuja l a

yani isagaan xuje iyo daliil u haynin ayuu leeyahay markasa mara sheekh ebal bes waxa yidhi ayaa markasa markacaynul xaqi ah wuxuu yidhaahdaaba waa xaq wuxuu yidhahdaaba waa sax wuxuu yidhahdaa qorta i sudan wax kalena dhegaysan maayo cid kasta ha sheegto daliil kasta ha loo keena ta noocaasi dee xaqdoonnimo maahe waxa weeye waa taasub wtaasub w nwaaeaan هو يعني يوم مرك عيد شعرها انه سكرها عيوي. وكذلك قال ابو المعالي الجويني في كتاب الرساله النظاميه ساسو كروي شيخ اللورنجي ابو المعالي الجويني امام الحرمين كتاب كيس مركا وكومكا الرساله النظاميه يعني مركا أيو مركا ساكويري اختلفت مسالك العلماء في هذه الظواهر. حكورنا وحي خلافتي طريقية علماء أي مرين باس خلاف في هذه الظواهر نصوصا ظواهرة نصوصا يعني نصوصا وحيالها كم مغضة الفاظة كم مغتة إذا صفاتك إلهي قصة أروري قرآن كي حديثك تصا ظواهرة أوجيدة ظاهرك كم مغضة وش يدان إيه رضا إيه غضب إيه يعني استواء إيه صفاتك كلا مركزة قصة أروي قرآن كي حديثك ظواهرة طريقة كم مرين علماء ويكل الدوانات مصاري كل الدوان بكمان الطريقية كل فرأى بعضهم تأويلها كود وحي أركين وكتغين إلا أوله وظاهر كذا اللي يحييه والتزم ذلك في آي الكتاب وما يصح من السنن وحانو أقبله أقبل أهو قان سمي آيادها كتاب كأنو صدا قيالو يوما يصح وحي أصح من السنن أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم كمنا وحي له وإلا أولا لابد أن يؤول ظاهر كوين اللي وذهب أئمة السلف إلى الإنكفاف عن التأويل. أئمة السلف كنا حيقولوا لك يعني وحوي إن اسكتايو والله قابسة التأويل كا يعني إن كفى مطاوعوي يعني فانكفى مركل الهدوء يعني كفى فانكفى يعني وحويان إن يعني وحويان إن, إن اسكتايو أخبري ما فعل مطاوع. مركب مطاوعة. ثلاثي مركب مطاوعة مركب أوس وحي أئمة السلف كنوا حيقول in layska daayo taawiilka oo laga afhaysto wa ijraa'i adawaahiri calaa mawaaridiha dawaahirtaana lagu dereeriyo lagu socodsiiyo siday ku soo aroortay lagu socodsiiyo dariiqyada ay ku soo aroortay sideeda lagu socodsiinayaa alfaadana loogu dhawaaqaya wa tafwiidi macaaniiha ilaarab macnayaasheedana ilaahay baa loo fawidayaa looga hadhayaa ilaahay baa loo bandhigaya ilaahay baa yaqaan macaanida uga jeedo qaala waalladii nartadiihi ra'yan قال لي والذي نرتضيه رأيا كان نجره للنهي رأيا حق الرأي أهان نجره للنهي أن اعتقاد سنهي هو به عقدا عقيدة أن وجدية لنا اتباع السلف الأمة ومدى سلف كيدي إلا الراعي يعني سيدة سلف كوك تجين قالوا راعينا والدليل السمعي القاطع في ذلك دليل السمعي قأه يعني وحي قاه سمعي كلون السبب بمعنى وحي جاء يا القاطع في ذلك السلا قطعين يا يانا يا هي ان اجماع الامه حجه متبعه وان اجماع امد وحيكو اجماع امد حجه حجه ايتها هي الدليل متبعه للراعي حجه للراعي ودليل للراعي يعني أي تهي للراعي وهو مستند من معظم الشريعه شريعه هذا بدن كيدنا وحي عسكنت يا سنتهاي وي وقد درج صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيكو عذين درجة وصعد بلوشي ادرجي ادرجي وقد درجة وحيكو صاحب صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابت رسولك على ترك التعرض لمعانيها يعني أبا بحان يعني اسكد أيان لمعانيها معاني ذا مركا النصوص تائية آياتك يا حادثة، والدركي ما فيها يعني اسكد أيان waxa ku معناه macna ah in ay haleelan oo gartan وهم in iska dayaan waxa gaabsadaan ayaa la doortay waalmustaqiluuna biacbaa'i alshariica culaysyadii shareecadana waa kuwii la madax bannaanaa bimacnaa iyagu soo xambaaray keligood waa saxaabta nebiga sala allahu aley wasalam iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii ayaa dee shareecadan soo naqliyey oo soo guuriyey yacnii kulligeed dariiqooda inaga soo gaadhen wa kaanuu laa ya'luuna juhdan fii dabti qawaacidi almilla waxaynay ahaan jireen yacnii dadkaa xulkee salafka ahi laa ya'luuna qaaraan ka gaabin ay laa yuqasiruuna juhdan yacni markaa dadaalka iyo marka waxa weeye awoodda qaaraan ka gaabin iyo dadaalkaba ayay ahaan jireen fii dabdi qawaacidi almilla diinta qawaaciddeeda inay dabdiyaan oo yacni waxaa weeye si yani markaa khalada si aan loo yeelin siday ku saxan tahay inay u dabdiyaan oa yidhahdaan sidaasaa loo raacayaa saasay tahay yani waxa weeye shareecada iyagaa soo naqliyey yagaa markaa qawaaciddii diinkana dadka u dabdinaayey ariiqaa saxdaa u sheegayo u tilmaamayey watawaasii bixifdiha kamanay gaabinayn dardaaranka isu dardaarmayaan shareecada in la xafido o la qaybo oo markaisa waxae yaanii la xifdiyo shareecadoo la ilaaliyo oo inxiraafka iyo yani marka waxa weye in laga qalloocdo laga ilaaliyo ictiqaadii camalba ee in isu dardaarmaanna kamay gaabinayn watawaasw bixaqi watawaasw biabri yani waajibkaa bay marka hore ahayd in laysu dardaarmo xaqa la isu dardaarmo waana samaynayeno waa ka soo baxeen ya nusxigii iyo nasteexadiina ma yaraysanayo waatay culamadu odhan jireen ahlusunnati nasaxa wa ahluulbidaci hashasha yacni ahlu sunnuhu waa qaar nasteexo badan oo dadka marka waxa weye waxa wanaag ay kula taliyaan ahlulbidacuna waa hashasha waa qaar ghish badan وحوية ضط كمركز سدة عدن ما وحوش ما يان لكن أصله وضع عاد وضط كمركز يسويه ويحكي شلان ووجد جيان وأركبه الباقو شلان يعني خطر بهالك أكل سكان ما هلكت أذكر كل ميس ورحقه وغل يحن يا يعني وحوية طريقة مركز طريقه مدقية كبيحته إنه الراعي وضطن الصراط المستقيم ككق منون وكتوصله وتعليم الناس ما يحتاجون إليهم منها كمن يجابينين ضدك آه إن إبران ما يحتاجون إليه وحي يباهيهن منها شريعة كامله فلو كان هدو أهان لها تأويل هذه الظواهر ظواهرة تأويل كلا أولا ظاهر كود اللي قال لي حينيا هدو أهان لها مصوغا مثل بني هدو أهان لها ما اسم مفعول صاغ يدوى اللازم صاغ وابنا نظي اسم مفعول مطلقا لغا مكينا ملك إن صوغ صوغ فهو مصوغ مصوغا مثل بنييه آهان لها او محتوما امام واجبه الدؤاه لها الاوشك وحكود وان لها ان يكون اهتمامهم انو النقضه ذلك يكد ذلك بها يعني وحويه الظواهر يعني ذلك يكد ذلك تاويلك الظواهر الاولى بتاويل الظواهر تاويلك الا اوله وظاهر كذا اللي يحيوه ذلك يكد ذلك نقول نقلها فوق اهتمامهم بفروع الشريعه shareecada furuucdeeda inay dabdiyaan dadaalkay ku dadaalayaan waa ka badnaan lahaa oo weysada iyo de salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo umuuraha markaysaga cuquudda camaliga ah yah e marka waxa weyaan hadday tahay buyuuca nikaaxa faraa'ida iyo ashyaada la midka a wa kadalika jihaadka yacnii ashyaadaa dadaalkay ku dadaaleene ku bixiyeen si marka waxa weye furuucdaa shareecada loo dabdiyo oo dadku aynay uga inxiraafin dadaal ka badan bay ku bixin lahaayeen ta'wiilka nusuustan la awilaayo o o daahirkeeda laga leexinayo haddii la odhan lahaa daahirkeeda kufri weeye in la awilaana waajib weeye waxaweeye aad iyo aad baa arrinka ay ugu dadaali lahaayen una caddayn lahaayeen maayo waxay ahayn dad nasteexo badan ayaa ahaayen ya xataa waxaa weeye shay yar qofka umay dayn jirin cumar bnu khataab isagoo dee sakaraad ah oninkii gaalka ahaa ee majuuska ahaa uu marka waxaweye toorridii mariidka lahayd ee sunta uu soo mariyey i ku soo radiyey uu gelgeliyey oo marka waxaweye dhakhaatiirtiina ay yidhaahdeen waxa weeye dadkii uun yacni aqoon dhakhtarnimo loo tuhmayey ay yidhaahdeen waxaweeye dardaaran waxaweeye rajo markaa ma hayne oo uu marka geeri naftiisii u sallimay ayaa inan yadroo dhallinyara u soo gelaya inankaa dhallinyaradii maraduu jiidaya cumar bnu khataabna naftaa haysa xaaladda caynkaasuu ku sugan yaha xaaladu sakaraad tooridanna sunbay lahayd uu gelgeliyey ninkani dhakhaatiirtiina waa dayriyeenoo waxay yidhaahdeen dardaaran max raja mahayno markaasa inankii dhalliaa soo galay buu salaamay dabeedna wuxuu yidhi marka waxa weeye khayr ku bashaarayso hadal macniiisuu sayahay nebigaaad la saaxiibtay o aad markiisa marka wyani saaxiibkiisa ahayd aada u gargaarto u nusraysay kadaa markii dambena waxa weeyaan waxaa laga dhigay mas-uul baa lagaa dhiga o ummadda islaamka lagaga dhigay dabeedna cadaalad baad samaysay yaani markaa dibe waxwaa bushaarayso markaasu yidhi waxaan jeclaan lahaa waxaa dhammaanteed inay noqon lahayd waxa weeye markaa mid isgoosata walla calaya walaaliya haddaan badbaada uun haddaba wuxuu haystaa shahaaduu nebiga ka haystaa odhanaysa cumar jannaduu gelayaa baa nebi maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam waa halu janne nebi maxamed baa jannada u ballanqaaday shahaada min arasuul buu haystaa markaasuu markaa waxa weeye haddana werwarayaa markaasuu wuxuu markaa yidhi waxaan jeclaan lahaa inay kullu daalika noqon lahaayeen laa calaya walaaliya yaa inaan waxna lay raacin waxna aanan yeelan laa janno walaa naar hadday saaa isu goosato sidaa aan ahaado waa ku farxi lahaa inankiibaa dabedna baxay markaasaa cumar saa u jalleecay wuxuu arkay maradiisa oo dhulka jiitamaysa markaasuu inanka ii soo celiya hadda naftaa haysaa inankii baa la soo celiyey markaasuu marada sare u qaad marada

nebigu calayhi salaatu wassalaam wax kasta dadka waa u caddaynayay wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim waxaanu kugu soo dejinnay qur'aanka si aad dadka ugu caddaysa allah yidhi maxaad ugu caddaynaysaa kii loo soo dejiye si aad ugu caddayso saasaan kugu soo dejinnay nebiga waxa way waa caddeeyey waa bayaamiyey miyay suuragal tahay inuu markaysa waxaan yani caddeeyo dadku xataa siday u istijoonayaan iyo siday u tahaaro qaadanayaan iyo sida marka waxaanyani enajaasada ay isaga biinayaan sida kaadida ay isaga biinayaan inuu u caddeeyo oo aanu u caddaynin asalkii diinka aanu u caddayn may dhici karta hada khayru mumkin salmaan alfarisi baa nin gaali wuxuu ku yidhi callamakum nebiyukum kula shay xata alkhiraa'a nebigiinnu wax walba waa idin baray kulay ku tahay sida markaa yacni xaajada loo gudanayo yacnii qofku markuu korka tago siduu isaga nadiifinayo ee u istijoonayo kulay ku tahay waa idin baray ilaa saxrada iyo sida la iskaga hagaajinayo ayuu idin baray wax walboo idin baray markaasu ajal ha waana baray oo wuxuuna baray oo nagu yidhi nimigmidigta ha ku isjoonina saddex dhagax wax ka yarna ha ku iskaga biinnina yaani waxa weeyaan kaadida ama saxrada midigtana ha ku taabannina markaa xubinta taranka xadiikaasi muslim uu ku sugan yah mar kale saxaabadu waxay yidhaahdeen yani wax kasta nebigu waxbuu nooga sheegay nebiga waxaa lo ofsaday wamaa taa'irun yuqallibu janaaxayhi fi asamaa'i ila wadakara lanaa minhu cilman xataa shimbirka hawada duulaya ee garbihiisa ku gedgadinaaya hawadaas isagoo cilmi nooga sheegay buu nebiga calayhi salaatu wa salaam lo ofsaday marka halka ay dadka qaar leeyihiin dawaahirta nusuustani waa kufri oo aayaadka qur-aanka iyo axaadiidta nebigu tashbiih bay sheegayaan waajibna waxa in la awilo hadday waajib tahay marka waxa nebigu inuu dayacamiy dhici kar lahayd wuxuu nebigu u caddayn waayo بالحرف والنبي كل شيء لك عليا. وحنا اللي تاخير البيان عن وقت حاجتي في حقي لا يجوز بالاجماع. عد انت وقتي وامده وبه انت الا قد يقول له عدين ويا اجماع بينكم بنانين. ومساله الاصابتين طيب مشايخ قال كود يعني كن غضان مثلا كن تاويلك ويمكن الشيخ هذا الكيس انه اخرين انه ابو معال الجويني ابه ابو محمد الجويني والد امام الحرمين. risaalada markaa ku saabsan istiwaaga iyo marka waxaa kalaamkiiya ku saabsanee uu qoray ee sifaatka ku saabsan wuxuu tilmaamayaa inuu markii hore ku soo barbaaray ta'wiilkaas mashaayikhdaydii buu odhanayaa markaan cilmiga ka qaatay ee shaaficiyada ahaa ee madhabkii ashaacirana ku sugnaa ayaan sidaa kala kulmay xurmo weyn baan u hayoo dee iyagaan marka waxawean yacni ka bartay markaa diinka ka bartay saas aawadeed sida ay ii sheegeen oo ahaa ta'wiilkaas waxay ahayd markaysaa mid yacnii qadarkoodu inuu igu weyn yahay daraaddeed mid nafteyda ku sugan baleh ha yeshee waan ku xasili waayay buu odhanayaa dadna nusuustii aan ta'amulay u fiirsaday caynka waxaanan garanayaa buu yidhi majliska nebiga sala allahu aleyhi wasalam in cid weliba iman jirtay mid caalimoo cilmi leh mid mutacalimoo cilmiga baranaya mid waxaweeye acraabiy oo jaaf ah mid dhowaan soo islaamay oo markaysaa islaamnimadaba ku cusub nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayaadka iyo axaadiistaasu akhrin jiray aayaadkii iyo axaadiistiina waxaa ku sugan yacni sifaatkan ba ku sugan waan eegaa ma arag xarafuu nebigu ka daba keenay oo marnaba uu yidhi daaahirka ha ictiqaadinina muraadka looga jeedaa sidan kale weye y yaani mar naba ma odan xaraf nebigu kuma odhan calayhi salaatu wasalaam sidaa loogama jeede sidan kalea loo jeedaa ama daahirkan ha ictiqaadinina ma odrhan هدي ارين كاس واجب هان لهان نبقى وعبد الله عليه الصلاه والسلام نصوص تي ادللها موضوعية أنه اروني وي فربديه هنا مركز ما يرى ساساوي المركب حورنيا ان وحويل الصوغه وسط تاهيل الصوغه وان الاولين يعني مركب وحوله اعتقادي أي وحي النقطي يعني قولك كمركز صواب كحقه ساصرنا وحولين فلو كان تاويل هذه الظواهر مصوغا أو محتوما اوشك أن يكون اهتمامهم بها فوق اهتمامهم بفروع الشريعة. وإذا انصرم أي أيوة وإذا انصرموا ما معه دعية مربع هالدورة الماضية عصرهم أختي وعصر التابعين يا أختي التابعين تا ماضي على الاضرابي تشيس يعني التأويل تأويل, تأويل اللي سنه كل ماضي. كان ذلك هو الوجه المتبع وحنغنى يا كاسي وشي قال الراعي ينغنى قول كالراعي الراعي فحق على ذي الدين وحكوا واجب على ذي الدين كي الدين كأصاحبك أن يعتقد تنزيه الله عن صفات المحدثين إنه يعني اعتقاديه تنزيه الله الله وكنا كان الزهيه وكن عن صفات المحدثين كوى سود مخلوقات كان لوتشي شيء صفات كوى إنه هي كان إن لو أي كواجب الدين أصاحبه المحدثين بمعنى المخلوقين ولا يخوض في تأويل المشكلات أي أيوة وألا يخوض يئنا نمرك أحوى في تأويل المشكلات أما ولا يخوض أتلاظا ولا يخوض ما الدبالا أيوة. يعني أنه يعني دبالا في تأويل المشكلات وأحيانا إشكال كل تأويل الكودة أه ويكل ويكل ما دام يلي نحن نغنى وقعت فانتهي أن يعتقد مركا وألا يخوض ويكل أي أيوة وأن يكل هذه سيدة كلا لقصة والسرودة ولا يخوض في تأويل المشكلات ويكل معناه إلى الرب أه مركز واحد نقرأ يسار مد بالنا أيه أشياء إشكال كله تأويل كود نصوص إشكال كله تأويل كودة. يعني ظاهر كود كل يحييه مدح قلاي ويكل معناه إلى الرب معناه أحل يا أو يا إلهي فليجري آية الإستواء ولمجيء أكوس عودسيو آية الإستواء آية إستواء الشيخ يسير والمجيء أيد إيمات كالشيخ يسير وقوله لما خلقت بيدي يا هذلك الله أو يلي. لما خلقت بيدي هكو سعد عليها وليها آياتي فليجري آية الاستواء وقوله لما خلقت بيدي هذا الله يري ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام هذا الله يري وقوله تجري بأعيننا وما صح يكي صح السقناضي ومن أخبار الرسول صلى الله عليه وسلم أخبرت رسولك كمد عليه الصلاة والسلام كخبر النزول وغيره سيدا كما ركع النزول الشجية الشيخ ينزل ربنا asmaa adunya xiina yaba uluu leyl aahir iyo waayrihii nmarka ahbaarta kale axaadiita kale cala ma dakarna si aynu sheegnay lagu soocodsiiyo oo oga hao ndhammaan wuxuu tilmaamaya sheikhu abulmacaali juweyni uu kasoo naqlinayaa ifaatkii in dadku isku khilaafeen aayaadka ifaatkii iyo axaadiita sifaatka macaanidooda iyo sida lagu macnaynaayo in isku khilaafeen abuacaalijweyni waxau dhintay afar bool io sideed iyo toddobaatankiibuudhitay aabihiina wuxuu dhintay afar boqol iyo siddeed iyo soddonkii buu dhintay afar boqol iyo sideed iyo soddonkii ayaa aabihii dhintay bayhaqina wuxuu ka dembeeyey labaatan sano afar boqol iyo siddeed iyo kontonkii isna bayhaqi wuxuu ka sii dembeeyey labaatan sano afar boqol iyo siddeed iyo toddobaatankii marka wuxuu tilmaamayaa calaa kulli xaal inay isku culamadu isku khilaafeen oo masaali kala duwan mareen deedna laba maslak buu sheegay maslaku taawiil iyo maslaku attafwiiq in la awiilo oo daahirka laga leexiyo iyo in tawiilka layska daayo oo marka waxa weeye ilaahay yani looga hadro macnaha halkan xoogaa culamadu ay isku khilaafeen ma tafwiid mutlaqu u jeedaa mise tafwiidkii muqayadkaa buu u jeedaa bacdu ahlilcilmi waxa yidhaahdeen sida daahirka cibaarada ka muuqata tafwiid mutlaqu u jeedaa waana sida daahirul cibaara soo degdegaysa in looga jeedo macno kalena ma sheegin maslak kalena ma sheegin labadan maslak buu sheegay marka kii waxa weye tawiilka ahaa markuu sheegay kii tafwiidka ahaa ee macnaha markaa waxa aslu macnaa xataa aan laga gaabsanayey in lahaa lafdiga bes in lagu dhawaaqo lagu kaaftoomayey oo innaba wax macnaa aan la sheegeyn inay tahay bay u dhowda bayyahay maadaama aanu sheegin kaas wa tafwiidi macaaniiha ilaa rabbi bacdu ahlicilmina waxay ku xambaareen inuu markaa uga jeedo tafwiidkii muqayadka ahaa oo hadalkani uu yahay hadal jayida oo fiican oo waafaqaya yani madhab asalaf culamada qaar ba sa u fasiray waana sida marka waxa weeye mashaayikhda qaarkood ay ku tageen ibni baaz laftiisuna waa siduu marka u fasiray waqhtiyada qaarkood baa tafwiid ulmacna inta la sheego loo jeeda almacna alkhaas oo keyfiyadiyo kunhiga ah macnihi baa waxuu u qaybsamaa macno caam iyo macno khaas cibaaraadka selafka qaarkood ay yidhaahdeen laa kayfa walaa macnan waa sida imam axmed wahayruhu laga sheegayo lana garanaayo macaanida inuu sugaayey sida aqwaashiisa kaleba ka cad haddana markuu leeyahy laa keyfa walaa macnan wuxuu u jeedaa almacna alkhaas bay yidhahdeen culammadu macnaha khaaskaoo ah in kunhiga iyo xaqiiqada iyo kayfka la garanayo taasaan marka waxuunu ka gaabsanaya anu sheegay marka aslulmacna iyo macnahoo dhammaystiran oo yacni kulligii ah yacni kayfkiisa xataa la garanayo iyo xaqiiqadiisa waa laba marka martabo weeye marka watafiidi macaaniiha almacna alhaas mi u jeedo kunhiga iyo kayfkiiya xaqiiqada ah mise aslalmacnaa buu u jeeday asalka macnahaba garan mayno lafdiga mujaradka abis uun baynu garananaa sida u rumaynayna macno oo dhanna ma garanayno wax looga jeedaba garanmayno bada marka waxawy ala kuli xaal mowdian saasa lasgu hilaafay e waaewea na ledahawealedahay laakiin mahablsiduu ahaa ma wuxuu ahaa tafwiidka mutlaqa ah oo aan macnoba laga garanayn mise wuxuu ahaa waxa weeye tafwiid muqayad ah oo kayfka iyo kunhiga iyo xaqiiqada ilaahay looga hadhayo laakiin aslul macnaa la garanayo loona rumaynayo waxay ahayd ta dambe ahayd bideliil inay sifaatka qaarkood fasireen oo macaanidooda sheegeen oa yidhaahdeen istawaa macnaheedu waa keyta wa keyta istawaa calaa bay la macno tahay irtafaca bay la mid tahay yacni sidaas marka ay yidhahdeen markaa isaa yidhahdeen marka daahirka markay leeyihin ku socodsiiyana dee daahirka in lagu socodsiiyo alfaaddan macnaha daahirkaa in lagu socodsiiyaa ka imanaysa oo hadda halka wa ijraa'i dawaahiri calaa mawaariidihaa ama waijraa'ihaa calaa daahirihaa markay culamadu ka cabbiraan daahirkeeda in lagu socodsiiyo dee daahirka ka muuqdaa waa macnaha loo yaqaanno in lagu fasiro laakiin maxaa la samaynayaa tashbiihuun baa laga nafinayaa oo laodhanayaa yacani sifadani ta makhluuqii lama mid ahaa oo lafdigii inay iska waafaqdaa kama dhalanayso xaqiiqatan inay tamaaman isu wada waafaqsan tahay kama imanayso yaa oo lama odhanaayo yacni waxaa weeye sifada makhluuqay shabbahdaa sifadii waa la sugayaa laakiin tii makhluuqa inay shabbahdaa laga nefinayaa yacni saasaa laga nefinaya calaa kulli xaal ayankan waxaa laga qaadanayaa taawiilkii wakhtiyada qaarkood ay waajibin jireen in markaisa waxa markaa xaaladdan waxa weeye ka noqday isagana marka waxaweyan hadallada laga soo naqlin jiray waxaa ka mid ahaa inuu kutubihiisa qaarkood maray inuu markaa qabay marka waxawey tawiilka inuu markaa laazim yahay in la awilo marka kitaabkan laakiin marka wuxuu maray ta'wiilkii marka wxa inaan marka waxan dariiqiisa la marin sababtuna waxay tahay yacnii haddii arrinkaasi wanaagsanaan lahaa oo uu ahaan lahaa mid bannaan ama mid waajiba selafkii baa samayn lahaa siday furuucda shareecada ugu dadaalayaanna si ka badan bay ictiqaadkan gudadaalayaan ugu dadaali lahaayeen oo u caddayn lahaayeen oo daahirka inaan loo ictiqaadin marka ay sheegi lahaayeen oo ay marka waxaweye odhan lahaayeen marka macnaha looga jeedaa sidan maahae waa macno kale oo daahirka khilaafsan sa ay ohan lahaayeen marba hadday odhan waayeen oo casrigoodii ku dhammaaday saxaabadii iyo taabiciintii iyo ta'wiilka inay iska daayaan oo aan la awilin u sidaa ku dhammaaday waa iqraar uu qiraayo inaan saxaaba iyo taabiciini ta'wiilkan ashaaciriya maaturiidiye iyo laga yaqaano kuwa la midka ah inayna ku sugnayn yaa cidda arrinkaa ka markhaati kacaysana wa shahida shaahidun min ahliha yaa dadkii ahluta'wiilka ahaa baa ka markhaati kacay ya waxaa weeye mashaayikhdii waa weynadii ashaaciraha sidan furay oo ka markhaati kacay oo iyaguo qiray taawiilaadkoodan inaan saxaabe iyo taabiciin laga haynin uuna casrigooda ku dhammaaday iyagoo ta'wiilka ka jeestay oo iska daayey dee sidaa selafku ay ku ijmaaceen oe isku waafaqsanaayeen dee shaki waxaan lahayn ina xaqqii tah markaa ta'wiilku xaq ma noqon karo waayo salafkii intuu wada seego miyay dhici kartaa cid dambe markaysagaa inay ku sugnaato sidii xaqa ahayd saxaabiya taabiciyinna dariiqaa ayba seegeenoo dariiqay mareen ba aan ahayn yaa dariiqa aynay marinba oo ay khilaafkiisa ku kulansanaayeen haddana la yidhaahdo dadkii ka dembeeyey baa la yimi sidoodaana xaqa say u suura gal tahay maxay khayrulquruun ku noqdeen يا كو النبي عليه الصلاه والسلام وحباريه تلاميذ الرسول صلى الله عليه وسلم، ارضيدي النبي عليه الصلاه والسلام. معلم كوذو أهل النبي محمد عليه الصلاه والسلام تلاميذ الرسول صلى الله عليه وسلم. سيدنا مركب وحوي اعظم المسائل، مسائل شو اعتقادك اهايد. يقول مركب طريقي صح ضعها صيني وعدين. سين ادتك وجوب بيامن. سين وجود دردار من صلة صح ضعها سي هادي يعني تاويل كان هذو حقها الله سيعدين ويين سيولي عكرتين وهم ماليين وكقابصين وفروع الشريعه هذا مركز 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 اعدين ودسك وبيامين يعني واحد السور بكرام معها مركز اجماع وحنا غنيا ككولا صنايين وحنا غنيا يعني كو حق غنيا يعني نصوص تانا اساسي واخرين شرين هذه ايات كالقرآن كطاهي تجري باعيننا لما خلقت بيدي بل يداه مبسوطتان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام ينزل ربنا حين يبقى ثلث الليل الاخر الى السماء الدنيا يعني مركه نصوصها الرحمن على العرش استوى لما سوى اخرين شرين يا وين الرميني واعتقادنا هذه الظاهر كسخ خلاف السنه اعتقادين لها ويعضين لها ويشيق لها يين الظاهر كم أي والرميسناينا واعتقادنا يين اي الله سدنا سوى كبرين او كوش تاسا مركا لك قاطني الكاهين والله أعلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك أتبليك